شلون ماكو ثلج سما نفهم كل ناس على اليوم شنو ويا الفاق اللي قدام سما نفهم نو حنو تشو تشمي سما قال تذكر اي قال انت ما حكد بنت روح انا عايز استمع لها رقصك الله في العلم هذا نقول لك والله دق على وياه قال منو ذا نسوق راح نو نبرق سوق راح لا تجي تسوي لي قال رير قصة بس يسوي تقول لك انت ها ولا ادري انه هذه انك حق معي اقول هذا الى هي مو هذه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعنا ونكسن داو ضيال هل قني وربحين تدلتر وحن قصو قرنا هي مقال الله سبحانه يحرط قبل قصول وحقر بكي يتاقن السياسي آية الله حقر وكور بحنا يا حالة مقال الله سبحانه يولي بسيدو كلا سفر كي نسيمو تدقل كا قبل أسول سنة جعان أيوكو أبو بحين مقال الله مقدشو وربحين تدلتر ميديا سولو وعلي هاي راديو دلتر لا ما ننتي هالكن دجال قبل وضي إلى أبواب الكون اللي تشوفه المركز سجارة وربعين تا دكتور ميديا يقول وهم هالعلم إنه حوي معها عرض الله مركز على وزارة وفافين تا إيه سيسي خاطم ولا سنو تذكر رخصة عن السنة إلى نقدار وربع أنا تاكسي عشوك علينا أنا بالبودي بلا شيء سنو رخصة إلى وربعين تا رخصة الله سيا مركز نظام يدور الله سمعيه مركز والله وهم هالعلم يا دي وصحيح في محمد arimaha ismada si waxa weeye arkaysi kan ugu horreysay ismada isi qaatumo qayb ka mid ah golaha dhaqanka isi qaatumo oo shan isina baati meesha li yaado muxuu aha waxa tii meesha li yaado soo qabo xamar caasimada Soomaaliya dabeedna way ku maqan yihiin orksan ko in xal iyo madaxweynaha la kulmeen introduction sameeyeen meel ka hor dhicmeen laakiin iyaga ismadu iman doona waxa la soo kulmeen muxuu aha madal public way ka sheegay doona marka ismaduna iyaga mandate haysta ismadii dadka iyo deegaanka way marka waxay ino yimaadaan wax khayr la furayna inta inkasta meesha xamar iska wareersan tahay hadda dawladda xamar ka jirta laakiin wax khayr la ka furayna insha Allah inay keenan aan waa tahay aan waxa laga yaaba in mas'uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya ay la kulmaan ismada dhaqankeen waxaad u maleeyaysaa shirkaas inuu ka soo bixi doono cadi ahayd halkan inagu maamul baaran ka sameynaya dadkan idee waxa la soo saaray 6 bisha bishii February 2023 ba hormuudteedu soo saaray gudiga halka la dhisay 300 ismaduna mar jacabay waayeen gudigaas waxa weeye muxuu ahaa markii la dhisay waxa jirtay dadka deegaanka ku sii maadeen in maamul khaatimo isee deeyo dadka ku dhisan in la dhiso in la sameeyo wax leeyahay muxuu dhammaan hoostaga oo dawladda xamar federaalka ay maxaa ahaayeen hoostaga communique-gaas la soo saaray marka qodobadii bulshada isku raaceen 6 bishii February 2023 way ismadu ka duuleen marka xamar waa caasimadda Soomaaliya ta siyaasadda iyo si wax u wadaan inay iib geeyaan bay doonayeen waxa weeye muxuu ahaa damadax halkaan sameeyay la kulmina dawladdu loo soo doortay muxuu ahaa way la kulmayeen inay telefoon kula hadlaan weeyse live walaal may kulmin marka hadii xamar inay la kulmaan muxuu ahaa si dawladda federaalka ay barito waxa weeye waxyaabaha ay fudinka ay muriyaas oo marreysay inay sarxiido daar ka sameeyaan oo raaxid nooma iman ismada soo xamar isii soo yaalay inay intu soo taabsi soo arkaan ee meesha uu degmada sanaag oo kale meel far badan baa laga qabtay waxaan arkay niman xilbaana sheeganayo oo kamid yahay nin xadar cala xakin leh aadad muujin xiraaj ka soo baxsaday oo waxa uu ahaa sanaag baa laga soo doortay badan baa celiyay si wax iska beena haddii ay la fuuna bar jacayn waxa laga siiyay ayuu hawl in sabar jacayn cid si siinay oo xilbaana oo kale tirtamayo ama saano xiraaj ka soo baxsaday dad waxa ahaa dadka xiraajida oo kula jiray waxa ahaa uu ramayo waxa weey gobolka sanaag dadku waxa arkaanay in majority uu digo 190 uu digo beesha harti inta degmooyinka laga qabto dhawaad aragtaa degmada ciirgaaminta kala harsana waxa weeye majority ga waxa weeye dhimaanta jooga xogaha habar iyo nisaam muxuu ahaayo Muuse Ismaaciil aadna la tarxala ciirgaabo cid kale saaqo deegaan kale majlisinta kale muxuu ahaa waa magaalo gobol harteedeed marka haday doorashada si halka gaadheedan waxa maleenaya waxa kala rabaa dadka reer Puntland inay walaalahooda reer SC ay waxa ay muxuu ahaayeen ay bogaadiyaan lagu bogaadiyaan shalay daadic aan halka dagaal ka dhicin iyo baaciida ma jooga Soomaaliland oo saaqo lixdan baa walbawteen nin la yahaado sarkaal la yahaado muxuu ahaa Cabdullaahi Ibrahimiga baa wati maalintii muxuu ahaa 16 bisha wuxuu ku dhintay meesha la yahaado muxuu ahaa tola samakaab xigeedmada xaq u dirka ee siyaasiga tirtiray ku xeenkiisa tola samakaab ku dilay area tola samakaab marka ciidankaas yuu joogay hadii ciidankaas 16 baa wajiga lahayn maanta doorasho laba qabteen diwaan gelinta iyo registration kiba ku carqaladeen lahaayeen tan damana ma timaadeen doorashada sidii la soo marka halkaan waa ahayaga reer Puntland waxa guul baan ugu soo hinay xulays fara badan baan ka dul qaadno oo taa ciidanka Soomaaliya maanta gaari hor istaaga waa la waayo kuwa
كده مع شاذي ميل بصندوق يفوت كده تمرك قد كرير بتنا وراء ما أنا شغلة أنا قبلين نجوب قاعد يعني لو صدق قوي وياو يعني بسرش كده صعد أنا محاوب كده قاعدين من نجوب قاعد يعوي بدك كده كده وعوي ما رشوا وطش كسوم على يادي ذي نويدي سي كده حيس وصل كده وعوي وصل وحن عروض من هاك الشكل أفر نشان ما ميل سو يستعو أنت ميل سو يستعو نتي كسب حور بعين بيعدين وحاول نري نحوها halku qorada stoor taasna meel ka shaqeysay ma jirto wadanka constitution uu leeyahay baawr shirin ba jira ra'iisul wasaaraha booshu waxa uu qofku noqonayo muhiim ma aha kana dir haya waa dani baa yiri muxuu aha madaxweena buuxa bay wax qahayn marka meesha dhan xuq hayaal baa iska qoro xuq hayn ma waxa waxaan aaminsanahay ninka leeyahay madaxweena Soomaaliya xasan shaqo xuq hayn Ismaaciil Cumar Giil uu yahay ka meesha dhan xuq hayaal weyn waa weynada bay isugu tagay waxa weey maxaa niman maqaam Soomaaliyeed iyo madax waa dadka iyo dalka dowladnimo karaba raa ma joogan qolada buuxa dhawr jamka federaalka isku dhacaan walay ciidaha xarunta waxa ma kana turkaatiina buuxa xaa federaalka la iska siiyaa xaa durugo isku dhacay laakiin waxaad mudan inaan u garaabeyno meesha inaan wax khayr leh waxa ka jirin qolada reer buuxa walaalana waxa la nawala la yaab haddii isku mashquulinina maamulka nalista xamar iyo waxa la soo gelin laysa marna u tagtay iska daayay meeshina idiga badan maamulka nimaaso maamulka nalista xamar waxba kama jira madaxweynaha iyo qolada xaqoodi meesha ku jira waxa la yaab xataa shaqo afar sano oo horay waxa weelmada 2026 May 14 May doorashada ka wa xasan oo lagu dareeray ma jirto doorashada ka hadlayna watay shalay ka diideen farmaajo iyo muxuu ahaayay xukuumadiisa iyagana laga yeelmay dawladda daba qabanaysa isagu mandate-kiisa inta suumaha uu qaadanaya nimankan Allah mustaan leeyahay muxuu Allah mustaan waxay gudoomay waxay maamule madaxweynaha yihiin waa niman muxuu aan waqti harsareen inaan waqti harsareen in wax la sii weydiyaa muxuu sax maaha sanadka extension ka bayagu ilaashanayay dad Soomaaliyeed iyo dan kale midna meel kama yeegin hal shaqo waxa uu leeyahay dad Soomaaliyeed baa tahay wadanka ku sii wadaa inta aan fowdo iyo inta 19 kun qaar beel iskuul ayaa waxa weeye muxuu ahaa doorashada waqtigii 4 sanood uu yimid leedkeed 4 ta sanood muxuu dhameeyay ra'iisul wasaaruhu waa baawr shir waxa baabiin kartaa ma jirto shalayna baawr wasaaraha idinka joogay maanta beel baa joogta marka kursiga qofka jooga muhiim ma aha kursiga waa kursiga baawr shir dastuurka constitution la bedeli maayo waxa weeye marba ka yimaada dad baarlamaanka kulgay maxayad baa noqonaysa marba ka doonayaa oo bedelo tusbax furtay oo noqonaya waxa dastuurkooda dastuur waxa ku meel gaar ah ilaanta Soomaaliya sagay wala talan waxa la furmaayo ilaa wan ma on fad marka loo baa looga guuraya cid kale oo fuli karta mid shadi kale nool markay maada oo furanaya muxuu aha oo balaqanaya ka waxa la nimanka xamar jiro waxa intaas ku mashquulaysan gacan kurmiska aan soconay waxa weey waqti la idin daariyay Soomaaliya shaqeeya waxa aan dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeya waxa weey xasan shaqo muxuu Soomaaliya uu ka shaqeeya iyo midnimadeeda midnimada Soomaaliya priority go jimo waa isku haynta jamhuuriyadda oo wuxuu dhaartay jibuusan meel la koogan xasan shaqo taas doonaya election iyo ka hadlay isaga dhaaca xirir shabiha gaar ah guddoor shaqo ka qabanaya oo dadkan aqalgooda yaan lagu ciyaarin dadkan beenta laga daayay haweey nimanka saadinta waxaan leenahay meesha ka leeyahay waxa ku aadan dastuurka lagu qoro waxa weeyaa dad caruurtii iyo meesha ka nisan iyo xaasiskii rag waaweyn Soomaaliyeed iga aqoon badan adiga ka dhimisan oo adiga aragti dheer baa Soomaali jooga ka waxaan leenahay nimanka maamulada waqtigana dhamaaday doorasho qabta nafsiyas waxa ka jira xashiga waxaan leenahay hada 4 sano sanad iyo bar baatay iimaansa waxa ku xaray Soomaalina kala goynti wax ka weyn ma jiraan hadaa cid taageeraysa anaga Soomaali midnimadeedu ku jiraa oo dagaalamayna anaga Soomaali midnimadeedu dibadda u gaarnay anaga dadka Soomaali kala goonaya kuwa cadaw la noqon laakiin waxa weeyaa muxuu mashruuc Ismaaciil Cumar Giil jabuud ku soo karkarnaya hadal halkan muxuu ahaa kama soconayaan waxa weeye muxuu ahaa hawleena Soomaalinta ay lagu doortay warteermka horena waxa weeye xasan waa lagu xamanayay wax baan dalka kamaal qaba haddeerna waxa weeye xasan inaad ka sii dirtay muhiim waayay arna wax ku kordhi ma jirto waxa hawleena hadal af maalinta 14 May 2026 waxa weeye muxuu ahaa doorashada dalka lagu dareeriyay waxaad ka sheekaynaysaa wax jira ma jira waxa weeye soo adiga shalay doorashada buusaani konsulka ka soo horjeeday halley soo adiga lagu saafra ay ku baabaysa waa maxay consulka aad ka hadlay doorashada uu ma fudud sadex dir bitsan message ka dhixisa waxa ka naqdi yara waxa socon maayo socodiga farmaajo ka hadlay shalay ilaaha muxuu aha socon mayso adar waxa weeyaa adigu parliamentary weeyo dawladdu marka aad adigu ka tagto 4 sano waxa weeyaa muxuu aha baa soo imanaysa hawleenahay dadkan hawaalin wadanka riska ay gelin dalkan la intii ka ku xirin hawleenahay inta ku hadhay Soomaali u shaqee meesha kaga tagtaan maxaa lagu qiimeeyaa salaam waa taadoon inta kaga soo gudubno dalka Turkiga doorasho ka dhacay qalaayada doorashada maxaad ka leedahay ee ku soo baxay madaxweynihii hore halka uu hayay
anigu hadaanu daraawishta naamaysi iyo marka dadka aad wareysato dowladdu ku dhan dibadda dadka jogola xidho dalka jogola xidho waxa weey rajab day burduqan bay taageersan yihiin ninkaas waa nin islaam oo hoggaamiye kooxeed hoggaamiye islaameed hoggaamiye islaam waxa weey muxuu islaamku dhan hormuud u yahay wadanka turkiga difaroma farbadan buu ka qabtay waxa laa wadanka turkiga qabtay taa dimuqraadiyad buu ka qabtay in la isdoorto dhaqaalaha meesha ka soo qaaday waa looga waxa weey laatanka wadan ee maxaa adduunka ugu horeeyay ku jira waxa weey awooda iyo muxuu ahaa iyo militariga dalka meesha ka soo qaaday awooda ciidan waa ogtahay waxa weey dalku meesha uu maray maanta turku waxa wadamada adduunka ugu horeeyay ku jira marka xaq buu leeyahay in la doorto waan u taaneydeen shacabka turkigaana muxuu ahaa waxaan baleynaa waxaan leenahay geesigii baad soo celiseen waana kuwaana waana madaxweyne islaama waxaanu ku walaalownay kalimatu laa ilaaha illa allah muxamed rasuul allah marka madaxweynaha soo madaxweyne islaama oo hogaamiye islaam waa soo dhaweynaa waxaan hambalyaan leenahay dadku horey u taaneydeen anugu waan ahay markuu saa geysta waa tahay adinu intaa kaga gudubno doorashadii ka dhacday dalka turkiga uu ku guuleystay madaxweynaha hadda xilka haya magaalada allah subxaanahu wa taala ku sugannahay waxa ka dhacday kacdoon baa ka dhacay 2023 bishii koobaad guddi baa la sameeyay markii simada dhaqanku ay soo xarooday guddi 300 guddi 300 haddeer waxaan sheegay in la bedelayo oo lagu bedelayo xubno 45 ka kooban bal maxaa isleedahay maxaa iska bedeli doona maxaa xubnahaasi soo kordhin doona sida waa aragta bismillaahi raxmaan raxiim niyow inagu waxaan ku soconaynaa formula qaacidaan ku soconaynaa ama wax leedo constitution ku meel gaadhay haddii buutaanto kale marka la dhisay waxaa jiray axad ku meel gaadhay inta constitution ka dastuurka loo guuray marka inagu waxaan ونا مرجعنا شير بينو سوغني شيركن سوغني لحد فيبر ولي لو كنا سدح لواتن كومينيكي بين كسو سارنا وحنا كسو سارنا انو مامور ددك دونيا ريرسيسيا ان دولة فدرالكا سوماليا مخا دولدينا تاي انو توصل خيريرينو يين كودشنيا فرتن متراسيا سيدا لا كينو marka gudidi waqti fursad baa loo helay waqti dhaxbad u dhacday xafada la lagu bilaabay ismada la yiri waxma yiri kartaa ma tashan kartaa oo ismada guriga lagu weeraray marka hadii markii ciidamada magaalada laga saaray la fugeeyay waa space la helay marka gudidi waa gudidi dadka deegaanka muxuu ahaa oo talo kulaha wana taageersana anigu waxa weey gudidi horay kuma jirin waxa weey muxuu ahaa dadka kale galay ku jiro kuma jirin marka aha kuma jirin kan hadheerna dadka aad loo soo garaacay la horay tolo ma ugu horeysa waan ahayo tii kuma jirin baashi saamil leen iyo waxa noqota tribulins leen waxa weeye sida wax loo qaybsaday dadku waxa weeye kan lagu sida wax loo qaybsaday marka waxa weeye muxuu aha kan kuma jirin waana taageersana gudi kasta gudi timaad waxa weeye halkan xanjira ayaa dhig baayaal priority ku xoreynta dalka marka gudidana waa lagu daba faylaya tii horna way shaqeeyeen 300 ku shaqada ay qabteen waa bogaadinayna 300 waxay ahaayeen naftooda royaal oo waxna aaminsanahay suuradooda soo qaadin madaxtooyada la dhisi doono 300 kan inagu dhajiyo shaqo adag bay qabteen xil ugu adag bay kala dabaasheen kuwana waan u duceynaa waan la shaqeynaa dadka gudi 300 kan la shaqeynaa waan ahaa anaa ka tirsanayn shaqo badan la qabtay ismadana waxa weeye howlo badan baa la qabtay kuwa 45 kan waxa weeye saaxiibadii baa ku jira ehelkoodan turkiga baa ku jira madrid baa ku jira isiyoodan oo ahelkooda oo turkiga iyo madrid weeye kuwana waan la shaqeynaya waxa weeye kursi iyo baawar shirin iyo hadir ma yaalo waxa yaalo maxaa dhig baa inoo yaalo gudira oo shaqeynaysa waana ku qasbanahay qofka soo reerisiyo in lagu shaqeeyo maanta waxa weeye xinjirihii dhiiggii dalka u dhintay difaaciisa baa qoyin marka cid kursi iyo baawar shirin isku qabsata ma jirto ka dhalin yar ahaan cid kasta cidii la keeno waana maxaa ka shaqeyn dadka heelba waxaas macra adam dadkii soo garaacayna dadku uma ma ku jiro ciidna ma muudna Soomaad gar waxa weey cid loo gartaa shaqeynaysa Soomaad in fahmin marka waxa weey muhiim ah cidaas aan ku doon faalinaa ismada inaan ku doon faalinaa gudii 600 kaaban ku doon gudii 600 ka gudii madalisi ee muhaashan iyo 4 kaaban ku doon faalinaa weynu kala amar qaadanayna gobnimadu waa istaba socod isbaal socod ma maanta waxa kala amar qaadanayna sidaas aanu istuu sidaas aanu doon socoreyna marka waa gudideeni waa soo dhaweyna waa la shaqeynaa shaqada lagu eegan maayo waxa weey qiris soo mas'uuliyad baa saaran qof walba shaqada dhinaciisa waxaanu protocol ahaan baynu muxuu ahaa baynu iyagu iska xijeenay qof kasta shaqo u taalo waxa weey shaqada nin walba in cusub ka galiya shaqadu waa obib wadanka shaqo taalo xoreen ba taalo waxa weey cid shaqo waayay sama jinuur oo shaqada naca ka nin walba goor walba nin shaqada ka jirtaa wiil walba nin shaqada ka jira odol walba nin shaqada ka jira marka waxa weey danta yoolay leedahay waxa ka weey barimankan nimankaas ku xoreen dalka saarno ninka wax isku haya siyaasada iyo muxuu ahaa marka iyo maslaxa haymaad barimayn siyaasada ku loolamaynaa waxa weey waxaanu ku kala xilnaa siyaasada amerika la gaaro dalka xoreen markaas
وزير وزير وكل ترتمينا مدحيان وكل ترتمينا سلكيش عينا كل وكل ترتمي يا مركا وحين دول بريطانيا مركا زيد ولا بريطانيا لكن ما أنت بريطانيا الجديدة على نسبة الراعية يجا الجدو فيليا ليس كا قرن دوت كوي جديدة كلي جينا أنت أصلا خصمنا ولا شقينا وين مدينا وتوتسينا وروينتي نوى يا ركسنا يا ما أنت بعشر بلامتي تجنا إيه ولا شقينا لو بهين فقال الله سبحانه هذا وحلاج ما جعابي أرو قليرا لقى ما جعابي dad badan oo waxa jira in hawsha ka biyadiido dhalinyara bal ururkaas ayaga dhalinyara ururka dhalinyara qaturka rag ku jira saaxiibaan saaxiibada ay badan ma ku jira hablahan hablaha dooro yana ehelkaaba ku jira waana dad active anigana waxa weeye muxuu aha dib aan iska aragna qiyaamaha xaalad caafimaad oo kormaan ururka casho kana ay waxa ay gudaha dhacayo chiefkaga iska rabna marka fursad isku baana helin markay habeenka baa la shaaciyay deena baraha bulshada la soo dhigay anigu markaan waan ka alaa mustaan waan ka filciliyay waxaan hadir gudiyada lama baxna gudiga 24 ka ismada wax u dhaxay ma jirto dhalinyaradii markaan ay ka filciliyayna way la soo hadleen waxay aadeen xafiqaad oo saasi sarax wadna markaan dhalinyaro shaqeynaysa oo shaqeysu abaabulay bay noqdeen marka waxa weeye halgankaan ilaalinta in gudiyada iyo walaadi maraqo ku guxmaado maraqo ku gubato maraqo xumaada halganka ilaalinta ay naga tahay inaan gacmuhu badbadanay gacmaynta intina kale waxa ay dadku gudiyada waxan aysan ugu badan halganka ilaalinta ay naga tahay laakiin inamada ay gabdhaha markaan warsay dad inay dad shaqeynaya weeye shaqeynaya diyaar weeye marka anigu fikir ahaan bal mahmiin koori ka soo horjeesay laakiin haddii in la taageero muxuu ahaa oo dadaniira la taageerna muxuu ahaa waan xudsanaya waan bogaadinaya maanta anigu dadkayga waan soo ururinaya dadka dir soo ururiya daada anigu ahay ilaa maalintii Soomaali halka tii waxa weey Soomaali halka waxay timi anigu arday iskuul ka dhigto oo inaan yara ninkayga gal kale Soomaali maanta timi loo ku dhigay nin yar baan ahaa oo Soomaali garkay waxa sigmuul xasharba ma lahayn Soomaad garan iskuul baan ahaa ee dadka laamiga walaha warxafada ka bayna baan ku jiray maanta dadka talada Soomaaliya inay meesha ka baxdo talada kulaha ee durbaanka ila meeshu uga ka soo saaray dadkii hore bilaabay yiro waa la dagaalamayna maxay saaqa afarta saaqa madmadow ee magaalada ku jira ee tuugta ay madaxa maxay ciidanka u dubtay habeenkina guriyaha u dhacay marka maalintii maqalkana doorka u dubtay madaxayada waa ka saarinay ku jira marka alxamdulillaah maalinta dhalinyarada ciyaalka dhalinyaradii baan ahay iskuulida maalintii soo gareen maalintii baxayna dadkii talada wax ku lahayn laga saaro oo weelayay baxaan baan ku jira marka labada ciiruulayaan jooga alxamdulillaah dadka ma tiri siinana skuuru la mooyee xabta faraar ugu tarmay marka dhalinyarada waxaan aanba ku kabeedidaa inta aan ku jiray war qoladeena beedido dhalinyar hal la taageero dhalinyarada waa dhalinyarada in Soomaad waxa dhada oo dujid iyo qaad way isla gurbiin marka aan wareysanay shaqo uun bay qabanay waxa way shaqadana way iska xajinay marka dhalinyaradaana muxuu ahaan magaranaysa isla aan muxuu ahaa taageerno anigu dad kale kama lahayn waxa ay saaxiibada ba wada ahaayeen laakiin ilaalinta halganka hadii wax gabtaan gudiyada iyo magaranaysa waa casharro badan baynu in baynu expert ku nahay inay hadii gacmaha ugu bataan waxyaabo waxa soo raas waxa iska jeeda moogtay kulul badan meeraha marxaladeen soo maray marxalad uu run badan Soomaad garan marka dhalinyaradaasina waa dhalinyarada reer SSC inta aanu gaar maanta Facebook ku soo qoray fikirka dowladda ma in kale iga gaari maayo waa walaaladay waa saaxiibaday waa soo dhaweeyay dhalinyarada kana waxaan leeyahay dhalinyarada kana warni waan la shaqeyno waxa weeyaan tijaabino waxa weey waa dhalinyaradeen kuligeen maadeer beena tolbeen nahay waa dhalinyar is qaab mutadawicina waana ma kana waxaan waxa weey waan wada gareynaa qaab mutadawicaa oo shaqeynaya marka waxaan lahayn maxaaranayn istaageerno waxa ka ficilnaado mana fikirka kala duwanaanahay oo wax iska sunay fikirka lagu kala duwanaado ilaahay baa dadka u abuurtay halka labadina aad isku soo raasay xagga fikirka waxaan ku kala duwanaano saan wax la sameeyaan waxaan aanan saan waxaan waan difreen oo dhaxeeyo marka waxaan leeyahay dhalinyaradana waa dhalinyaradeena iyo naxuqdada kala qaadi iyo kala shakiin iyo nimiri warbaahinta xilli xasaasi ah isku jira aan sururin anigu waday waa yar aan sagaar intida waa ku duqo dadku waa laga yaabaa in Soomaaliland aysan joogin meelaha kale ka yimid qaar ka mid ah kan wada halkan joogana wax badan baa xog ah dadka soo dhulbaantay sururintiisa reer SSC aniga priority ah Soomaad garan dadka anigu dii hadda media waxaan maraynayaa taayno kaftana dadka media xornimada waxaan leeyahay anigu meehi anigu wuligi baan qeylinay Soomaad garan ila argaysan oo joogan la waxaan idin bixin waayna Soomaad garan Soomaad garan wadadku noo hayo adiga mal qabtay mal xilay mal dib Soomaad garan halkan markay naagaha ciyaalka baxsan yahay halkan toobale wax leeyahay beenbeer ee dumarkiba dumarka agoonta halkan wax weyn jeetoon bale wasaaradda maraya waanu ka hadlay ana warra toobale la sameeyay dawladda markaa loo sunu waanaga toobale sameeyayna iska day maatada iyo caruurta waxa waha meela ku garacsanaya waxa weeye tokor markay qabsadeen baa aanu ka hadlay oo warna lagu soo jeeyay Soomaad garan waa ay dubay Soomaad garan dadkii la dirin jirdhan ma ka wada hadlay
سمعت فهمي كل الناس عن اللي يبي جون شوي أنا فاهم اللي قدي سمعت فهمي نو حنو شو جيمي سمعت قال تذكر إيه قال إن شو ما يحكي دي بنش روح أنا عزوز تمام لهرجي سك الله خير ما دلوق لكن والله دق الله يا كرم نو ده نسقرا عنا ما برجع سقرا لا شو تسوى اللي قال لهرجي سك وقصي سواي تلا عن شيء ها ولا هذا من هذا يعني كحيل ماي أقول هذا يا هاي مور هذا تصير هاي منه مركب حوي هلك أقول كنت ما زيت ما لقينا على الإنترنت يعني وحنو شو جيمي أمني وحاس وحكي دي شمي فار الله تعالى يعطيه ونشي وراي طلع هذا حاجة قرتي كيس هذا كوار الله إسكام يعني بدينا واحد قام يخوف دميله وقام يسكريو ما هي شو ما ذكر حوي محاها حمانت هذا قاعد وحكي غم كنا وحكي وحكي غم كنا حضرك حوي محا سياب هذا محلود يذكر عشان عادك فريس عمر بأويد هذا ماشي مرسى مركب حوي هذا ذاتك سرورين تسي مني ما يسمع فش خيانة بديك السر ولا فش خيانة ذاتك وعورة على وأهل نغلب ووصل على قول سلو دلي ذاتك بس أوبجكت مركب حوي مرحلة إنه صار مرنا بعشق شك غير ودك هل نكون بيلعشنا يعني عيد حماه وضع كل هذا يرحمه وموده موده قرني هل بنكون بيلاشني كل نوع شقيني هل بنكون بدوني يعني كش خيانة اليضة مديا سو ما تقول اليضة وحالي هل بنكنا وحوي من دمي زهلا بالله أبو وحيابها كون في الوقت كينا مسوشي ميديا وحيابها على غنيلة وحالي يقول لي نرد يرير مالضر دار مياه إنا غي يرأي سو ما تقول وحوي محوها حليين اللي قد شروا دقال الله إيو وقت وحزازي إيو محوها